True to it. Digdigte iyo sheekha intiraaf aa qodobo kooban idinka degay ha aan bannin yaan lagu khaldin yaan lagu jiirin soo dhowow sheer garee barnaamijka abdayd inaad noqoto waad ku khasbanta inaad abdayd noqoto waad ku khasbanta soo dhowaad inoo sheer garaya inoo sheer garaya inoo sheer garaya inoo sheer garaya waxay ii soo qorayaan haloo diyaar garooba intiraafka caruurey cayntaa baaday caruurey cayntaa baaday say sahlo waan kuu jeedaa soo dhowaada intiraafka heega la ordayso iyo odaygii maxaa ka jira maxaa ka beena sida suuragal ma ku yahay noocan ma ku socdaa noocan dunida wax ma loo intiraafa noocan ma ku dhaqan galaa noocan maxaa mise waa kaambeyn mise waa kaambeyn soo dhow iga sheer garee briis iga sheer garee iga sheer garee briis inaad sheer garayso isku day si aan wixii karaankayga ah ama ii muuqda aan idinku faahfaahiyo waxaan lala ordaayo soo dhowow oo naga sheer garay bliis aan gudagalo walaalayaalow odaygii muuse biixiye ee dadkii taageeri jiray waa odaygii soo fashilmaye waxay ruxayaan wax intiraaf la yidhaahdo ma kaambeyn bee waxani iyo dumarkii iyo caruurtoo been laga ruxaya kale si oo albaabadii kalea soo xidhmay oo odagu dee ku guuray ku guuraya gararacayn lahaa mise waxbaa ka runo intiraafka waa naga sheergare sheergare inaad sheergare runta aynu dadka gaadhsiinii waxaynu ka ognahay dadka aynu gaadhsiinii bal soo dhowow dad waalan ma nihin dad meyir qaboo soo taagan ba una warbal ummadda soomaaliyeed ee sheergareyo isgaadhsiiya isgaadhsiiya dadka dayaan laynaga waalini anigu waxaan ahay nin reer somalilana haddii somalilan intiraaf helayso waan soo dhowaynayaa boqolkiiba boqol laakiin dariiqan la hayaa ee odayga iyo xaafaddii sheegayaan ma yahay dariiq intiraaf mise waa dariiq kaambeyn oo dadka masaakiinta ah la doonayo in cashuurtoodii lagu soo gurto lagu sii gurto oo lagu khaldo dariiqu hadduu laba wado hadduu wado soo maro waan aqbalaya sidaan aqaanay amaan histariga ku hayo sida wax lagu intiraafo dariiqa eleteria meesha laho south sudan waddamadii ugu dambeeyey sidii lagu cintiraafay hadduu dariiqii soo maro waan aqbalayaa ama uu dunida maro haddii labadii dal ee kale go-ayaysa soo hor fadhiistaan oo yidhaahdaan war waanu ku heshiinay dunidu way aqbalaysaa laakiin eminka cintiraafka oday muuse iyo dadka bislaaday ee taageera ee yaabsan ee albaab uu ka baxo u daydayaya sidan ay inoo sheegayaan saxdii ma tahay faafiya faafiya waan yahay waxaan idiin sheegayaa anigu somalilander baana cintiraaf macnuhu inaan ka soo horjeeda maaha laakiin inaan dee been iyo dhagaha feer ku cabeeyo maaha oo aan waraabayaal iyo kaambeyn daan cintiraaf moodo aan war kooban idin siiyo war kooban aan idin siiyo walaalayaalow waxaan idiin sheegayaa boqolkiiba boqol waxa oday muuse la guuraynayaa waa kaambeyn dhammaan albaabadii kale ka soo xirmay dhammaan albaabadii kale ayaa ka soo xirmay waayu tusoo itaabsi waxa aan kuu sidaa ee fadlan inoo faafi oo ummadda soomaaliyeed gaadhsii ama ummadda reer somalilan ee dumarka iyo caruurta u badan ee beenta lagu akhriyayo kaambeyn kale laga dhex raadinayo waa yahay haddii maamul meel iska taagan oo cadhaysan la intiraafi karo oo uu shaqaynayo digrey iyo kiliirka shanaad labadaba waxay intiraafaya soomaaliya iyo masar baa intiraafaya markiiba
maraykan baa intaasoo nooc isu haya oo jayna gudihiisa intaasoo maamul magacaabi lahaa. Itoobiya intaasoo maamul isu haysata oo amxaaradii iyo walaatadii iyo digraygii dhammaantooday qoorta iskula jireen markiiba waa la magacaabi lahaa, oo Uganda iyo Kenya iyo Soomaaliya daqiiqad magacaabi lahaa, iyo Masar oo cadowga koowaad ba Itoobiya u aragta ayaa magacaabi lahayd. Horta yaa sida daayeerka laynoola hadli, wax intiraaf la yidhaahdo way dhici kartaa in Itoobiya aragtay bad iyo berri baylaha oo nin oday oo 90 marayo fashilmaylo ordayo halkaa ka aragtay, way dhici kartaa inay afka ka tiraahdo waanu intiraafnay, dabeedna durbaan laynala soo galo lala ordaya wax la wax ka jiraana aanay jirin, iyaduna ay baddii ciidama ku soo daadgurayso. Waayahay hal qodob ayuu ku suurageli karaa bahalkaas. Odayga Xasan la yidhaahdaa waa dhooni qaati ee Soomaaliya jooga, waa Xasan Buste ama Xasan Gurgurti, warbaalka maxaad u faafin weydaa digeegi. Waayahay macnuhu ma aha inaan Soomaaliland iyo baraaro u soo kornay ka soo horjeedo xaasha, laakiin dariiqani dariiqii maaha. Waayahay Xasan Buste waa oday fashilmay oo dhuuni qaata oo halkaa dhulka ku dhigto, waa ninka xabaala qodaya, waa ninka ummadi nooca madax ka dhigatay ee ummadi hadal haysay dadka madax ugu sheegiso. Way dhici kartaa waayahay Xasan Buste iminka wasiirkiisa arrimaha dibadda uu Turkiga u diraya iyo wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya. Waxaa dhici karta in Xasan Buste sidii DP World qarash qaato, dabeedna uu Itoobiya u saxiixo wixii ay doonayso, kadibna oday Muuse yidhaahdo si aan shacabka u khaldo Itoobiya ay waxa tiraahaan Soomaaliland waanu intiraafna, arnuu ah noqon weydo waxaa lala ordaya. Xasan Buste wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya Erdogan bay la ballansan yihiin, waxay ku sii socdaan Turkiga. Waxaa laga wada hadlayaa sidii lahaayeen ii sheeg waxa la isweydiinayo. Waxaa la isweydiinayaa Xasan Buste in qarashuu qaadanaya DP World, ninkii qarashka qaatay Soomaogid inuu Xasan Sheikh Maxamuud yahay. Soomaogid Xasan Sheikh Maxamuud ma intiraafayo oo ma odhanayo waanu kala go'ayna, laakiin qarash buu qaadanaya Itoobiya ayuu u saxiixayaa inay badda timaado oo in lacab uu qaadanaya. Kadibna Muuse Itoobiya waxay raacinaysaa si uu u kaambeyn gareeyo, waxay raacinaysaa waanu intiraafnay Soomaaliland. Intiraaf kura sidaa maaha, le sidaa maaha, no, sidaa maaha. Horta intiraafka laydiin sheegaya waa noocan: Muuse 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor buu Itoobiya wax la soo qoosha, kadibna tuurtuu ku siti. Golaha wakiilada lama hor dhigin, ka baarlamaanka lama hor dhigin, ka guurtida lama hor dhigin, aqoonyahanka Soomaaliland lama hor dhigin, tuurtuu sidii ugu siti, laynama tusin. Ilaahay wixii googay ilaa wasiirada Soomaaliland waxay ku leeyihiin wax alle waxaanu koognahay waxa uu sido, ilaa aanaan u ogeyn bay ku leeyihiin, ilaa aanaan hee waxba uga ogeyn waxa uu sido. Xuu yahay waxaanu kootare baaninaya, xuu yahay waxaan lala guuraynaya xaafaddu keligeed sidataa. Maskaxdaadu weyni waxay isweydiisaa inan iyo inankaa tahayba, ilaa dhaandhaan ma tihidi, waynad waxay isweydiisaa. 5 bilood baa lalahay heshiis baa dhex maray, miyaad aragtay meel lagu soo bandhigay? Miyaad aragtay golo la hor dhigay? Miyaad aragtay cid isweydiisay? Miyaad aragtay aqoonyahan la hor dhigay? Miyaad aragtay cid ka doodaysa? No, waa wax odag iyo xaafaddu kiishka ku sidato, dabeedna lagu kaambeyn garaynayo dadkeena masaakiinta, dumarka iyo caruurta u badan laynagu kaambeyn garaynayo wey. Wax alle wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Anigu waxaan ahay nin Soomaalilandira, haddii Soomaaliland intiraafu soo kordhayo oo Xasan Sheikh Maxamuud haddayna intiraafayo, waan aqbalayaa oo waan soo dhoweynayaa. Waayo maxaa Soomaaliya intiraafkeennu ugu xidhinya? South Sudan eeg halka intiraafkeedu ka bilaabmay, Eritrea eeg halka intiraafkeedu ka bilaabmay, dalkii ii sheegay Eeshiya ahay bergidhood la intiraafayay 2012-kii meelaha la intiraafayay, ii sheeg halkuu ka bilaabmay Soomaal, dhammaantood dalka ay ka go'ayaan ayay isku afgartaan in la intiraafo. Maxaa loogu xidhay labada dal la isugu xidhay iyagu kala go'aya? Ma isweydiisay maxaa la isugu xidha? Waxaa la isugu xidhay haddii kale Maraykan baa kala yaacaya.
oo china cadowgiisaabaa sagaalo kale ictiraafaya china maraykanku sagaalo kale ictiraafaya taiwan baa la sii daynaya oo intaasoo dal oo kale oo china ku hoos jira ayaa la sii daynaya intaasoo ruush mucaarad oo hoostiisa ka jira la sii daynaya etoobiya 18 meelood loo kale ictiraafaya oo markiiba dalalka cadowgeed oo masar ugu horeyso ayaa amxaaro gaar u ictiraafaysa oo digrey gaar u ictiraafaysa oo walataha gaar u ictiraafaysa oo gambeelaha gaar u ictiraafaysa yaa lagula hadli sida daayarka yaan he sida daayarka lagula hadli meesha laba arrimood baa ku jira qura xasan gurguurtay oo in galasha qaadanaya oo aan isagu waxbaba diidanayn dad iyo beri xaraashayo waxan ba aanu soconin laba muuse raadinaya kambayn gidaar uu qabsado waayey oo fashilan oo ciidan iyo seenadba ka soo horday oo qaawan doorashada saarana arka kursigiina la sii macaanaaday kadibna hal erey raadinaya oo Itoobiya dal geeska Afrika ku yaala u yidhaahdo raadinaya waayahay muxuu raadinaya hal erey buu raadinaya oo dadka shacabka iyo maantada iyo dumarka ku sii khaldo ilaahay igu ogiye waa inta aan idin sheegay wuxuu raadinaya si alla walaalay ictiraaf yalla khayriyada hashee lamaandeey ictiraad noocala ayaa la ino daaraya waayahay xasan sheekh maxamuud ictiraaf bixin maayo soomaaliland ma bixinayo etoobiya ayuu sidii dhiibay wool saxiix siinaya qarashkiisana uu qaadanaya iyo dilalkiisa etoobiyana oday muuse ayay laba eray u oranaysa oo ah hadday waliba waa hadday tiraahdo weli may oran waa hadday se tiraahdo waxay oranaysaa Soomaaliland waa ictiraaf Itoobiya iyadii baa qabiil qabiil isu haysato ciqis ku ah wariya yaa ka baylah badan soo masal ictiraaf mayso gudahiida sagaal maamul ictiraaf mayso soo Soomaaliya digray ictiraaf mayso oo killerka sanad ictiraaf mayso oo amxaare ictiraaf mayso iyadaas ay isu dilaysa maxaad u dareenkaagu ku sii waayay waxan yaa ka baylah badan Itoobiya iyadii baa qaar kale taagan siday dal kale isaga gali kartaa oo oran kartaa maamulku hoos jira waa ictiraafayna caraysan say oran kartaa say oran kartaa waxaad damiirkaagu waxan kugu sheegi waay no dunida sidan wax loo ictiraafa ma jirto waayo dunida oo dhan baa kala yaacaysa dalalka oo dhan baa kala yaacaya dal waliba intaasoo dal cadaawe buu leeyahay oo cadowga ayuu leeyahay dhammaantii kaasa markiiba ictiraafayo kana wuu ictiraafayaa saddex kun soo kacaysanaya dalkiiba waa la baabiinayaa marka waxaan idiin sheegayaa wax ictiraaf la yidhaahdo oo jira oo aynu sacab u garaacnaa haba yaraatee ma jiro meesha laba arrin baa yaalla muuse gidaar waliba ka soo xirmay oo doonaya wuxuu ku kaambayn gareeyo dadka masaakiinta oo la ictiraafka keenay alla balaaya la keenay allah sheena mandeeq an maalo maantara lix iyo labaatanka juun durbaanki la isula geeso tuba suuqa wallaahi billaahi tallaahi hadduu wax kale noqdo been baan idin sheegay ee shacabka iyo dumarka masaakiinta abaa la khaldayaa inay durbaan sii garaao haddii sida laysu ictiraafigaada Itoobiya kala yaaci lahayd oo masar daqiiqad kale wada ictiraafi lahayd oo digrey gaar u jir lahayd amxaare gaar ula jir lahayd haddii ictiraaf noocan ku socdaa dee Taiwan baa socon lahayd oo dhowr iyo saddex sano bartaa taagan oo qaniya oo nooc waliba u dhammaystiran yihiin baa socon lahayd adeer gacali damiirkaagu waxa kuu sheego adeer waayahay qodobka meesha ku jira laba qodob ee ku jira baarada kuuri xasan gurguurtay ama xasan busti odayga soomaaliya jooga anigu madaxuma aqaanay oday diyaarad saaran inji oo wata madaxweyne madaxweyne inta ka helaya baanu aqaanaa wallaahi billaahi tallaahi baanu ummadda mid ugu maqnayn waana shaqsigii ugu madhnaa ee ganyiga soomaaliyeedan ku arko muuse soo kama laalaado ilaahay wuxuu igu ogeeyay ka soomaaliya jooga ka sii liita ka soomaaliya jooga ayaa ka sii liita oo dhasbinka diyaarad iyo dilal waxba uguma dhexeeyaan dadka soomaaliya joogana waxay u haystaan inuu wax ugu maqan yahay no mid uguma maqan waayahay il xasan gurguurta in dilal qaato Itoobiyana hoosta uga saxiixo oo turki ugu soo saxiixo wasiirkiisa arrimaha dibadda saxiixa u fasaxo oo qarash qaato maaha ictiraaf inuu yiri soomaaliland waan sii daynayaa maaha dilal buu qaadanayaa Itoobiyana muuse wuxuu ka codsanayaa marka sidaa hoose loo saxiixo sidii DB Wall la saxiixo DB Wall miyaanad ogeyn xasan sheekh maxamuud saxiixay oo lacagta qaatay miyaanad ogeyn oo dilalkiisa qaatay haddana xaggan ilmayaxaad laga shubayay miyaad saa ogeyn war miyaad war sheer garay biliis meesha laba arrimood baa ku jira hadalka yarada ku badin biliis isu sheer garay laba arrimood qudhe baa ku jira arxan noqon weydo sida
هداي سيدا نقوم ويدادر ودمدو دنبا كلا ياعي لهاي توبيا سيدا ديو طبان ميرودو كلا ياعي لهاي او مصر صوماليا إلتريا سيدا ديو طبان ميرودو كلا اعتراف لهاي دام حارو ديقري ولا تا دمانتود ولا سيك لدين لها صد السندود ويسدير ينوانا يسكو تقصاصانا اللي يسوقها يا حالوك الاعتراف وين لوك لسي ما حد مصر وعد وقيدي ما حيوسيك لدين وين نو وحيوك تهينان وقصداكو قوائنين اتوبيا إنتي صار دو صومالي على يسن ما انتراب كرتو هداي أبكو ويكون كرتا وايد بدي يبري بيلا بي عركتا ودي سكان تنتين وبرتل بي تورت كسيدو أي عركتا لور دايو هل إري ويورن كرتا يدو دين تيدا يغن إيسا ويورن كرتا أنو بسومال لا واي انتراب يمحان إدون إيسان صونا قاي دين إلي إلي إيتا تنا دو ويدي إكتا صونا قاي دين إلي بحي نوقع بطا لكن سيدي إلتريا كو قضي سو تودا كو قضي دلك يرى وجودن بيا إيش يلا قاعد ترى في بريدة وتو كو قاي مدول بواحد وده هاد لين دلكو كو قاي ما كي قادس كلا تاجي أي أي على وده فريسي بركي لو ده فريسي دي بيه شيء قرن مدة مدول وجود بيا وراغه إلى كو إيش ين كلا قان وين أدوه سويدي سه إتوبيا واس كوتشك حي مثلا وعند ترى في وده دخري حي إلتريا دخري وعند ترى في وده ما محارو ما هاي كير يوم اعتراف ويد جوده هيدا حاول واحد لو قال ويا مريكا باك لا يعيا كادركتي تشينا كلا يعيا وريا تايوان باص عن الله هيدا وقني يص عن الله هيدا ويا يتابع انت يصاص عطه ايه ورانا يس سومال لنا ويد اعترافنا طب ادنا وصل اكو هالجلية وح لو وح كتير يا بيرة تي مجتو قرا مدى بدو بحالي وح لا هي ولا ولا احترام ما دخ بنانيد الصومالية مريكا قرا وح لا ولا احترام ما دخ بنانيد الصومالية وح الله وح كسر يا مجتو بيش الله بار ريموت بكو كتير يا ردي كوبدين هذلك بليس سنافيا الله بار ريموت قرا كتير إن أدقي موسى فشل مكو كان بيجريو أو شعب كمساكين تا يموش نلكو دك بعيدشتو وحنا إنت دافي ويدو بس تبعنا وبدي يبرهي توبي يكوري تيو بياش أنا وحبدي يبرهي قوي بينا يا حسن شيخ محمود ترك وجوز هي حيا هو ذا إنه كو كان بين قريو كرسي على الله سيق روح بدنا عضي نوع كستي تاي وكفرش المقب ركابنا ما هيو ومضي ودنا وكسو تي تير هرس ومال أنت بعدنا وفكري سداد ومضي بدو نوع عن حريصا سداد كان بين وده حريدي سابول كان بين سداد وده حريدي سابول شركة داسي كامبين دين عانو وبرد عبسنا دين عانو وبرد عبسنا قدها سومالن موسو فشلمي إينا كيكا سو عراري ساند ديكا سو عراري اسكبه قاون ايا هورتا انتاكو كامبين كرين ايا قودب كاسي هالكا ويكو چرا قودب كاللبات وحسن بوسته ويساق دياراتنا سارن دلال كسومالي يدكدا ايا وحانا قاطا وحكا لدعانكو مغنين ايا اوسيحي حي يتوبيا لكن ما هينو حسن ليه يسو مال لوانو اعترافني او وانو سيدين نو اتوبيو دلالك قادنا يدبنو حواني يسو قلبت وحي او قيلنا ينوحو عينو ان دلالة قاطو انتا صحيح لكن ان اتوبيكو اعترافنو تبين ناينو شغيصو لا دوني دو دبكا سعون لحي مصر با اتوبيا سقالنا عوك الاعتراف لحي ادير الاتريا اتوبيا سقالنا عوك الاعتراف لحي أدير قاعلي الصومالية دقيقة دي بوحي اعتراف إيسا إلي تريا يبي اعتراف لهيد كل الكشنات يا بحاري اعتراف لهيد مرايكم بس دي يتبنى عكرا يا إلها كينا كلا يا إلها الدنيا دم حاسد الله يسوها يا إلا بدا دليا قصدك الله يسكا قطلي يشك بحا إلي تريا الله قطل يتوبيا يفتسوا فهمين محاسم سودان الله قطل يسودان تكالي إلا يا أيقو إسلام كرتان وين مسكح هذا أبو شقيسة أسوي كده ماشى وحكي كده تين موسى بدي يبرق إنه حراش ويسوي كامبين كده هادين يا إسلامك مساكين تأكل في عيد يسوع حسن شيخ محمود ندي الله الكيس قاطو عن وح كلام ماشى كتيرين تبى نشعب كده مساكين تأي موش نلك هذا اللي بس إلى شن هبين لي حبين ميرها لقى في عيد يسوع كدبنا كامبين كينا صار لقو كامبين قريب الله انت رابو كان موسى انت راب الله عشان ما ندق وانت وحكي لو تيرا مجرى انت هالكا ساندقيا وحكي لو صور رعاني مجرى نوه كامبين وديقا فرشل مي الباب كان يكسو حرمي اينا كيكسو عرري انصول ودن بريوردن ودن ساندي ودن اسكبه قاون وحالا وحي قبتانو شيغان قرن وي كو كامبين قرن يانا وحقابت كو كامبين قرن ميني صوماليا ايو سوما وحبا وحبا لبو وحنو عاني كو شيكي زيري سلح لي يوغو ورمي نيو الوحي دا رير سلح لي بان دمير كود الله ياب او رير بلي قو بلي دمير كود الله ياب ورو مدني قورمي سيدان ودي مد ورو مدو صوتا نتردد كو قاري ورو مدو صوتا وحركتا ورو مدو صوتا فشل كاركتا وام حي سيداني وام حي سيداني ويه
ماشي الله بدأ الرمود يبقى كتيرة وكامبين وذاكن ماشي واحد كتيرة واحد كلو كتيرة ما كلو بد يبرهنا وحراشة يا دمن تود هدو كل عيا صدح صندوق أو كرسي غصيف فديو وابا صندوق كبداني أنت هلك أيام كجت عيا صدح دينا بقول صدافيا ويه أنت هلك أيام كجت عيا قفك واحد كلو هايستو هذا يجي يقانا هذا أيام يجي يقان تني ده نوع عن عدي سمين ترابطه دل دل كل كيركي هي سكورن كرا وانو انترافنا هذه التوبية سيدية طبعاً ملو الله كلا انترافها مصر باو قصه الرئيس سو دكريا محاربة سيدينيسة إلتاريا راعي سو مركبة محاربة سيدينيسة سو مو قدر التوبية مكا إلتاريا يدحت على الله واي سوماليا وحد دي حسن شك محمود دي علي سوماليا دي المدد وضاعتها مركبة دكريا بي انترافها يعني يكلر كشراضة وحكو ديانا يجي مصر يا إلتاريا عبكي سو صاريا كدبنا سدح دولدود باكونا واقعي هلك التوبية كلي جيتري سومال لامبانو انتراف أدي تريد هذه النوع واحد لا اعتراف من مريكا بكلا يا إلها أدي تشينا كلا يا إلها ما حد ذلك ذلك وكجا يسكر لوجا قطري محي مسكح هذا يسوي يدينوي ما حد ذل ولا بدر يسقونه ويجوديه يسمع على كل شيء وانو اعترافنا نو نو هنورا هذا نسيت الدميرة وحوي كامبين أديك فرش الميلو عدين ويانو كامبين وبكدي يا ذلك كلاردن أيو مد